سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وضيال مركلة يموقال عصوب وعاد كداوان ايسان اونلاين كسو دوادا جمعوان اكسان ميل كستو وعاد جوكتان باوحان كو كان قبل اهان بحالة ديه دي الجزيرة وحي صوبان ديكتاي ترا ادوب بادان او كاترسان عيدا مدى يهود كوو لغاها لغا وضا جري كوا أو كيسون مدافع falastiiniyiinta sidoo kale war farxad leh oo aada u farxad geliyey muslimiinta ku nool dalka denmark ayaa soo yeeray kadib markii baarlamaanka waddankaasi uu mamnuucay in la gubo weliba fagaare lagu gubo kitaabka qur'aanka kriimka sidoo kalena waxaan eegi doonaa kooxaha iska caabinta falastiiniyiinta waxay khaarijiyeen wiil uu dhalay wasiir caan ah oo israa'iil ka tirsan dagaalkana kaalin weyn ku lahaa guud ahaanba xogahaasi madasha online ayaad kaga boganaysaan inaad xisaabtaada lasii wadaagto ayaana rajaynayaa aynu ka horumarne wararka soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in baarlamaanka denmark uu gebi ahaanba meesha ka saaray dadkii horey u soo codsan jiray oo laamaha ammaanka uga soo codsan jiray in ay gubaan kitaabka qur'aanka kariimka weliba meel fagaara ay ku gubaan hadaba baarlamaanka ayaa sheegay in sharcidarro ay tahay oo aan la aqbali doonin cid kasta oo falkaas ku dhaqaaqdana gacan bir ah lagu qaban doono islamarkaana dadka muslimiinta ah arrintaas ay aad u dhibsadeen dhowr jeer oo hore ayna geeyeen mooshino baarlamaanka iyaga oo leh marnaba in lagu xadgudbo kitaabka qur'aanka kariimka raali kama noqonayno tanina waxa ay abuuri kartaa xiisad cusub oo xagga diimaha ah haddaba waxaa jira dalal badan oo ku yaala yurub oo dadkooda cunsuriyiinta ah ay inta badan muslimiinta dhibaato u geystaan mar masaajid la gubo mar kitaab la gubo mar loo gafo nebigeena moxamed nabadgelyo ee naxariis korkiisa ha ahaatee intaas oo idil oo ay ku raadinayaan in dadkan muslimiinta ah dalkooda ay isaga tagaan waxaa ka mid a swidhen waxaa ka mida norway waxaa ka mid a faransiiska iyo dalal kale oo dunida ka mid a oo dadka cunsuriyiinta ay aad iyo aad uga xadgudbaan diinta islaamka gaar ahaan kitaabka qur-aanka kariimka marka la fiiriyo dhowr qof ayaa ku dhiiraday inay fagaaro ku gubaan inkastoo ilaahy uu ku saliiday dhibaatooyin gaara oo intooda badan hadda meel ay ku harsadaan ay layihiin hadana waxaa go'aanka kasoo baxay baarlamaanka denmark uu farxadgeliyay muslimiinta wadankaasi kunool oo ololahan mudo dheer soo waday hadaba dhinaca kale dagaalka kaza dii aynu eegno daawadayaal wararku waxaay sheegayaan in dagaalka weji cusub uu yeeshay khasaarihii ay kala kulmeen yuhuuddana bannaanka ayaa lasoo dhigay oo khasaarahan waxa uu yahay mid muujinaya in gebi ahaanba ay u muuqdaan in israa'iil ay waayeen ciidan aad u tiro badan iyo saraakiishooda qalab militari aad u xoogan laga burburiyey warbaahinta aljazeira ayaa xog sir ah heshay daawade xogtaasi sirka ahna waxa ay ku muujiyeen in ciidanka israa'iil ay wajahayaan eedhibaatooyinkii ugu weynaa ee dagaal ay kala kulmaan tan iyo jiritaanka israa'iilba waxaa laleeyahay kun iyo lix boqol oo askari ayaa lugaha laga jaray sida warbaahinta aljazeera ay ka soo xigatay warbixin ay hayaan ururka naafada ciidamada israa'eil oo si hoose wariyaasha aljazeera ay ugu tageen ayna ka dalbadeen in warbixintaasi ay siiyaan waana ay soo heleen sidoo kale intaas kuma eka boqol askari ayaa waxaa ka dhacay indhihii oo rasaastii uga imaanaysay dhinaca falastiiniyiinta ayay indhahooda ku waayeen sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in labo kun oo askari oo ciidamada yuhuudda ka mid ah iyaguna laga daaweynayo xanuun dhinaca dhimirka ah oo la leeyahay dhimirka ayay ka xanuunsanayaan dhammaantoodba waxa wararku ay sheegayaan daawadayaal in xaaladaas adag ay ku jiraan hadda waa tirada hordhaca ah ee la helay laakiin tirada inay intaan ka badan tahay ay dadka intooda badan rumaysan yihiin waana tan keentay in warbaahinta aljazeira ay raadiso xog dheeraada oo ku saabsan xaalka jira iyo weliba in la keeno macluumaad intaasi ka dhammaystiran oo ay shacabka ka sugayaan hadaba isra'el dagaalkan waxaa la rumaysan yahay taariikhda nusqarni kadib inuu yahay kii ugu khasaarada badnaa marka la fiiriyo xagga military xagga dhaqaale dhinac walbaba sidoo kale siyaasadeeda ayay saameyn ku yeelatay oo wadamo badan oo reer galbeedkaa oo ay ka lahaayeen dano siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale ayaa ku gacanseeray dagaalkan awgiis waxaana sababta loo haysta ay tahay in israa'il ay u muuqato in ay iska dhagatirayso baaqyada caalamigaah ee arrimaha bini aadannimada oo dhegaha ay ka xirteen haddaba dhinaca kale kooxaha iskacaabinta falastiiniyiinta ayaa soo bandhigay guul kale oo ay ka gaareen howlgalladii toddobaatan iyo labadii saacadood ee aynu ka soo gudubnay ay ka fuliyeen aagga qanyunis iyo guud ahaanbaqaybo kale oo ka mid ah dhulka khaza ee duulaanka ay ku soo qaadeen dhinaca e, israa'iil waxaana ee daawadyaal wararku ay sheegayaan toddobaatan iyo sagaal baabuurta gaashaaman ah inay burburiyeen sidoo kalena ay dileen in ka badan konton askari oo ka tirsan ciidamada yuhuudda oo la leeyahay waa ee askar intooda badan ahaa kuwo aad iyo aad ee loogu soo tababaray la dagaalanka xamaas laakiin waa laga adkaaday howlgallo kale ayay ka fuliyeen dhinaca khanyunis iskacabinta waxayna sheegeen in ay bambaanooyin ku weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidanka yuhuudda halkaasna shan iyo toban askari in ay ku dileen ayay wararku tilmaamayaan sidoo kale ee daawade waxa ay qaarijiyeen ciidamada eisraa'eil oo laga dilay oo ay falastiiniyiintu qaarijiyeen e wiil uu dhalay gedi oysonkot oo ka mid a wasiirada golaha deegaanka israa'il oo ka tirsan ciidanka israa'iil wararku waxay sheegayaan inay la beegsadeen bambo lagu xiray god kudhow goob ay ku sugnaayeen ciidamo badan oo uu wiilkaasi ka mid ahaa dhinaca aabihii wuu qiray in wiilkiisa la qaarijiyey oo sidaasi lagu dilay waxaana sidoo kale uu dalbaday in gacanta lagu soo dhigo koox uu tilmaamay inay argagixiso yihiin oo markaasi falkaas ka dambeeyey oo ula jeedo kooxda iskacaabinta ee falastiiniyiinta ee xamaas sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa daawada in saacadahana soo aadan ay ee eh, xamaas iyo yo dhinaca eh, xisbullah iyo wliba dhinaca kale waxaa laga cabsi qabaa saacadahana soo aadan in xamaas iyo waliba xisbullah iyo waliba dhinaca xoutiyiinta ay bilaabaan howlgallo culus oo ka dhana dhinaca iyo weliba guud ahaan israa'iil oo saldhigyo gaara laga cabsi qabo in ay beegsadaan qalab cusub ayay keysteen ciidamada israa'iiliyiinta si ay isaga difaacaan gantaalada uga imaanaya dhinacyadan laakiin qalabyo hore ay u haysteen ayaa shaqayn waayey taasi oo mar kale lagu tilmaamayo inay muujinayso khatarta kusoo wajahan inay og yihiin inay aad u weyn tahay dagaalkan oo muddo labo bilood ah cagaha la sii galay ayaa waxaa muuqata tan iyo markii uu bilowday in khasaare xoogan dhinacyada ay soo kala gaareen inta ugu badan dadka ay laayeen ee israa'iiliyiintu waa dad shacaba oo guryahooda ku sugnaa halka ay xamaas beegsanayaan ciidamada iyo saraakiisha ee guud ahaanba ee isra'iil ee iyagu furmaha dagaalka yimid iyo kuwa kale ee ku sugan magaalooyinka waaweyn oo shirqoollo gaar ah ay u maleegayaan hadaba dagaalkan iyadoo sidan uu socdo ayaa garab ay ka waayeen dadka reer falastiin wadamadii muslimiinta ahaa ee reer khaliij oo aygu horeeyaan oo markaasi iyagu afka juuqda uu gabay oo xitaa qaarkood maalinkii xabadu ay bilaabatay ilaaiyo maanta awoodi la in ay kasoo saaraan baaq rasmi ah xaalka jira iyo weliba in ay dalbadaan in dadkan rasaasta iyo weliba madaafiicda laga daayo dadkana ay xornimo ku noolaadaan sidaa daraadeed wadamo dhowra ayaa hadla wadamadaasna marka ay hadlayaan daawade waxay u muuqdaan in ay yihiin wadamo si maskiina u hadlaya oo inay daacad u yihiin dhinaca iyo waliba israel iyaguna muujinaya wiii kusoo kordha xaaladahaasi muuqaaladina dambe ayaad kaga bogan doontan muuqaalkan inaad la sii wadaagto asxaabtaada ayaan rajeynayaa maadsaddhammaan macaamiisha ku xiran kra herbal center anigoo ah maamulaha guud ee kra herbal waxaan idinkuga bishaarenayaa inaan soo gaari doono wadamada yurub kuligood ayadoo

waaba ida la jooga haduu in sha alla taaala reer afrikana waan idin soo laabanayaa mad ka fogaanin shaqeynaya baxya waana soo labanaya insha la taaala ada maadsantin